leey laba madaxweyne male marka taladana hal meel baa laga wada qaadanaya qarankuna hal mid buu yahay runi xaqiiqad hadii la doonayna cid allo cid saysata ma jirto dadka waxa ka sheekeynaya waxa weeyaan waa dad aan xilligaa durufta aan hata qiimeyn kareynin xilligii khilaaf iyo hebel baa hebel haysta iyo hebel baa wax isku dul haysta ma aha annagu ma nihin dadkii dadkooga isku dul qabsan laha dadkooga isku dul loolin laha annagu waxaanu nahay dadkooga kuu taageeri laha kuu garab istaagi laha dawladda dhexe iyo dawladda hooseba de hal madaxweyne leedahay dalku hal madaxweynu leeyahay laba madaxweyne ma leh marka taladana hal meel baa laga wada qaadanaya qarankuna hal mid buu yahay runi xaqiiqad hadii la doonayana cid allo cid saysata ma jirto madaxweynaha iyaga waanu adeecsannahay siyaasadiisa iyo muxuu ahaa siyaasadda qarankana waanu ku shaqaynaynaa haddaanu nahay dowladda hoose waxaa jira dadku turkuteen ka faa'iidaysta oo shacabka kiciya walaalayaal shacabka waxba xilligii la kicin lahaa ee dareenka shacabka tuugtu ka shaqaysan lahaayeen ma aha waxaynu ku sugaynaa xilligaynu gacmaha isqabsan lahayn walaalayaal dadka waxaan ugu baaqaynaa dowladda hoose sideediiba u shaqaynaysaa oo waad arkaysaan annagaa halkaa gacanta ku hayna cid allo cid noogu timina ma jirto dowladduna dee way wada shaqaynaysaa ee wax dowladda hoose keliyeed maanta qaban kartaa ma jirto haddaanay dowladda dhexe iyo jaararka iyo adduunkuba halkan aanu iskugu imanin wax alla waxaynu qabsan karaynaa walaalayaal ma jirto marka horta si guud baa loo wada shaqaynayaa shaqadana waa la kala leeyahay shaqada dowladda hoose sideedii bay wadata cid allo cid ku haysataana ma jirto annagu madaxweynahana waan la kulannay aniga iyo maayirka iyo xogayuhu si fiican oo sharaf leh ayaan dee wada shaqaynaa mar walbana si fiican buu noo soo dhaweeyaa cidda beenta ka sheegaysa la xildhibaana la kulmay madaxweynahana waa been cad xildhibaan la kulmay madaxweynena ma jiro cid saysataana ma jirto wasaarad walbana shaqadeedii gaarka ahayd ayay wadataa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguna dee waa kuwa maanta garab taagan cid allo cid maanta saysataana ma jirto hawlo guud wasaaradda howlaha guud cid allo cid shaqadeeda ku haysataa ma jirto qarankay u adeegaan annaguna qarankaanu adeegnaa cid allo cid saysataa ma jirto sidaa walaal ula socda beentana ha laga daayo inama yaro xamar fadhiya ayaa been ummadda ka sheegaya odhanaya muxuu ahaa hebel iyo heblaayee saysta cid allo cid saysataa ma jirte walaalayaal yaan laynaga khalkhalinin objectifkii aynu lahayn ee ahaa inaynu dadkeenna garab istaagno inaynu dadkeenna si daacadnimo leh ugu shaqayno inaynu qof walba jeebka gacanta geliyo wax bixiyo walaalayaal dadka waxaan ugu baaqayaa war qof wala wax xilligan waa xilligii jeebadda aad gacanta gelin lahayd waa xilligii aad wax sadaqadaysan lahayd ku bixi walaalahaaga baahan maanta ee xaaladdu haysato aynu isgarab istaagno aynu shaqayno maayirka caasimaddu wuxuu ka mid yahay guddidii heer qaran isagaana gacanta ku haya shaqada inta ugu badan wasiirada kula jira iyo inta la shaqaynaysaana waxa weeyaan waa in loogu talagalay oo technical ahaan loogu talagalo wada shaqaynaya cabdikariin axmed mabaa gacanta ku jira haya maamulaya cid allo cid odhanaysa muxuu ahaa dowladda hoose meelha ka baxdana waa been dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa dibad iyo gudaba inay ummaddooda wax soo taraan oo aanay dhegaysanin kuturkuteenta iyo beenta walaalayaal waxaan ka waaninayaa qabyaaladda iyo qurunka inaynu iska ilaalino qabyaalad baa la doonayaa in la geliyo dhibaatooyinkaa dhacay dadku waa hal mid hal broblemo isku mid aynugu dhacay reer hargeysaynu nahay reer somalilan baynu nahay dhammaan soomaali baynu nahay dadka wax ku dhaceenna waa dadkeenna walaalayaal yaan loo kala abtirin yaan la qabyaaladaynin ilaahay ha laga cabsado hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.